أول حياة أنت تحب ولا عذ قرمون تايا بتي مرت على صعرة إسراء تستوي تفي شرتي تدحان تدحان ذا ماشي تبو في شري ما يدمي لا قلب حمان نان لهين ما يعفور نوقع يا سمان نان لهين وسياد برا دسوايا إذن كارد سي بابور تومي مري كري شرين تدكون الدرخي بيكم مري وتدع وحسمي أو حاه ترى وحبلا بين مركي أوه الرئيسي كنت سأقول بقول أفريت وضبعت نكيب بلا رفلق ولد أنت كدم بيسي فر لما صارين قل لك أحبائي هانجرتي قل لك أحبائي قبو حجري ميل المرا ميتر ميتك ميل المرا ويتك كواني وادتك الدقين حافظة قول تنو لما انتو دوحا يسكو راعين إسلام مركاسينا سو يسكو ميدا يقو ورمين ديباتة دا يكلا كل ميتيري وددني ومدلا بيا صدو سنضو دا هيت مركي وقوه الرئيسي لقو ديردو إن ودلا ميا لغا سمي يهالكاني كواتي كديرو يغدين عاقينا كديبتو واكين كديرو إن أغدين عاقينا أشوفت كديبتو موقال كان دين موضع وابيلو قوة دادو وداد بدني عيريا كوهاي إن هال كان مرون لغا ديسي دونو ودل لاميو أو ودتا بيامرين عصريا ديبا يهي كوهاي هال كان مر كايداتكو مرايان قاديد كوركي سداء وصورت قلبه وما يهين إن وددني عديك سدان day hay kay sabaa halkayo biligiyo hor markad isqaade hagar baha hoggaankiyo إن دمان لغا ماريو بيهي حوغا هاي هالكني مريي حاتن بيه مريانكو وحوكا بحي تيشابا دي وحانا بيهو ايو مريان سيدان دين موغطا قول لغا حبايا هانجرتي قول لغا حبايا قبوطة شري ميلا مرا ميتر ميتك ميلا لمرا وياتك مانتنا ويدك عاركا يوان لغا دول تاين لامي وكا وطايمك اللغوش بي لامي وكا وصعانا يه وحيد لقوك عرب ناقب لا وير شموبين وحيد لوك عيد عاد لقى النقطة وير شموبين يا نو قرقة سوى شهدان قرايا دوار اوغا انت مالين اي لقى شقيني انت شارع لقراعي ومركي قوه رسالة سبيي بيا مرانكي ووطادا صد اللبية صد اللبية صد قاسر اي نشوقني مركي قوه رسالة بيا مرانا سبيي ويانسي وطادا الله دا اعتراه مركا تيم كا ان ادبانو سوتينا قدوميها هي قدوميو كحقين كا يحولو دا نادي دولة دهوسي ومركي ملاها افراد اما شناد ee wadadan ila bile inta laga jaray biyihi oo dadka la yiri wadada waa la sameynayaa la isku dayay laakiin marnaba ma hirgelin nasiib waxa uu yeeshay maamulka imika jooga cabdikariin oo hormoodka u yahay iyo ciddii kale la shaqeynaysa dhammaantood wadadani waa wado aad iyo aad u qurux badan dalcad dheerna ka soo baxda biyaheediina si wanaagsan loo maareeyay biyaheedina sida wadooyinkii caalamka ayaa laga ilaaliyay in biyuhu wadada dhex maraan hawl badan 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 baa ka gashay dawladda hoose iyo juhdi xoog badan war meel meel mariyaa may jirin ma ay jirin baan ku ri waa wax aan la ilaamin baa ka dhacay meesha khayr baa ka dhacay meesha imitada wada fiican baana loo sameeyey awal waxay ahaan jirtay bulaacada qarmuunta ayaabti imitadana waxaa lala qofti bulaacadaha soo daayana waa la xurayaa qoftastaaba haystaa shadaa biyuhu waxay mari jireen dhinacan oo dhan bay mari jireen برida marta la soo aray islaanta staawi tufi jirtay dadaxaan dadaxaan ma shee tabuu xiray imtada nasifi awal arar daraayo ma tawal ludeenayba wadada waxa sameey oo maxay tahay tola waxa bilaabay markii uu horeeyay 1947kii bilay rafle guuleed intii ka dambeysay far lama saarin lama taabanin maanta wax ilaahay mahadii ah mar hadina loo sameeyay oo loo dhisay drainage-kan loo sameeyay oo baabuurti noo soo marayso oo aanu meedkayga meel kale soo baxday aanu heli jirin gacmaha lagu soo qaadi jiray alxamdulillaah oo meel ay booydo noo soo martay aanu heli jirin meel gaari noo soo maray taksi noo soo maro alxamdulillaah ilaahay ba mahadda iska leh iyo dawladda hoose iyo golaha iyaga deegaanka ee Soomaaliland waxaynu makhraati ka ahayn inaynu wadada ku bilownay contribution yar oo kooban oo $13,000 ah oo ka yimi
community kiyimi oo intan xafada isku soo dardareen isee dawladda hoose hargeysay waxa gelisay lacag ka badan ilaa 300,000 dollar ayaa inta gashay waligeed ma dhicin drainage inta leeg in laga sameeyo culayskiisa iyo ku dhiceedana maamulka caasimada ayaa go'aamiyay waxaan u duceynaynaa sidoo kale mahad gaar ah waxaan u dirayaa tiimki engineerska ah halkan ka shaqeynaya engineerada inay hawsha waday agaasimaha hawlaha guud ugu horeeyo iyo shirkadii iyaduna qaybta ka ahayd ee ka shaqeynaysay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa ilaahay mahadii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada ku dhaqan xaafadan iyo degmada muxuu ahaa degmada 26 Juun khaasatan Galjano waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon xusayaa oon xasuusanahay sheekheennii sheekh aadan maxamed xaaji xiire siiro aada siiro oo waddadan muddigeedii asalkeedii hore lahaa in badan tacab iyo waqti badan geliyey ilaahay waxaan uga barayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro walaalayaal halkan waxa ku timi iskaashi bulsho bulshadeennu 13,000 dollar macnaha ay sameynayaan waxa weeyaan inay community-gu ay dareemaan inay iyagu waddadan ay leeyihiin intaasa macno weyna maaha lacagta dawladda hoose ay gelinayso ise macnaha leh waxa weeyaan inay community-gu wuxuugu ay ku darsadeen waxa farxad noo ah oo ilaahay sikhiraad rabbaani ah inuu ilaahay noo sikhiray oo maanta waddadaasi isku socodka magaalada iyo saxmadii inay yarayso ay qayb weyn ay ka tahay taariikhdu waxay xustay waddadan inuu bilaa rafle uu bilaabay oo qorsheedii uu bilaabay maantana ilaahay noo suurta geliyay inay noo dhammaato oo inoo dhammaystiranto iyadoo waddadaasi ay leedahay halbeegyadeedii caalamiga ah oo dhan.